السلام عليكم. كسر دواذا موضوعنا مانتا وقصة قصة آدي آدو حنون كلول وانا قصة آدي آدو أركح بضن قصة داني يعني آدي إيغا يابسي آد أيينا إيغا فشعسي قصة داني وحا أي قصي سا وويل ويل كاس أو ضمعي ولا شيس ضمع أو ضمعينا أو يهي مد إلا يؤو غاري إن أو غورسدو. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أيينو كما قلقل لي بل صفي عانو دغيستا شيكاداني وحايا هايان قويس وحا كمغنيد هو يدود هو يدود واعي دمطي وحا صوهري وآبه يلبدي سي عرورها أوكلا آه ويل إيا قبط حضبا آبه وحاوها نين آذي آذو شغبضان آذي آذو مشغول بضان أرورتي حافظة كبحا هبين كسو نغضا سيقو أودالين وحبان آن كورهينين حافظة وحكدعيان آنوغين haddaba wiilku waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xidhxidhan, dabeecaddiisu adag tahay aan la fahmin, gurigana aan kaba bixinba habeen iyo maalin. Waxa uu guriga dhex fadhiyaba waxa uu arkaa walaashiis iyadoo martima qaawan, iyadoo murba siya. Walaashiis ayuu kolba damcaa, walaashiis ayuu kolba u soo dhowaadaa, aad ayuu uga helay. Hadda waa walaashiis, walaashii ayuu u soo dhowaaday. Waxa uu damcaba waxa uu sheegay in uu jecel yahay, waxaanu u damcay inuu guursado, waxaanu u sheegay walaashiis inuu rabo inuu guursado. Walaashiis ma oga qiimaha uu guurku leeyahay, aad ayay u yartahay, mana fahmayso waxani. Waa ay aqbashay, aad ayuu u farxay maadaama ay walaashii aqbashay, iyaduna aanay fahmaynin macnaha guurka oo ay aad u yartahay. Wiilkii asaga oo faraxsan ayaa uu aabihiis markaa uu yimid u sheegay oo u dhahay, aabo waxaan rabaa inaad ii guuriso. aabihii aad ayuu u farxay maadaama uu wiilkiisa ku ogaa mid xidhxidhan oo guriga un ku jira oo aan cidba dhexgelin. Waxa uu yidhi, aabo waan kaa sugaayey inaad intan i tiraahdo, aabayaad guursanaysaa, aniga ayaa aabo kuu guurinaaye. Yaad guursanaysaa aabo? Ma heblaayo oo jaarkeenayaad guursanaysaa, mise heblaayo kale oo jaarkeenayaad guursanaysaa? Waxa uu yidhi wiilkii, maya aabo, labadaa midna ma guursanaayo. aabihii ayaa ku yidhi, hay haddaa aabayaad guursanaysaa, ii sheeg aabba, aniga ayaa ku guurinaaya, maal iyo wax kastana aniga ayaa bixinaaya. wiilkii ayaa waxa uu yidhi, aabba waxa aan guursanayaa heblaayo oo walaashay ah. aabihii ayaa yaabay, argagaxay, fajacay, isdhahay waxani mariyaa mise waa dhab? Dhowr sakan ayuu aamusnaa, waxa uu yidhi, aabbo bal iigu soo celi waxa aadi tiri. wiilkii ayaa mar labaad u jawaabay, waxa uu ku yidhi, aabba waxa aan guursan rabaa heblaayo oo walaashay ah oo aan doonayo inaan guursadood igu darto. aabihii ayaa mar labaad argagaxay oo fajacay, maskaxdu ka weynaatay oo isu yidhi, waxaanad arkaysa waariyo. waxa uu ku yidhi, aabbo maskaxdayda ayaa daalan. aabbo saddex habeen dabadeed, aabbo arrinkaaga ii sheeg. wiilkii ayaa wuxuu yidhi, waayahay aabbo, saddex cisho aabihii ka aamusnaa. waxa uu moodayey inuu aabihii arrinta u wado, aad ayaanu u faraxsanaa wiilku. saddexdii cisho marka ay dhammaadeen ayaa wuxuu ku yidhi, aabbo arrinkaygii ma ii dhammaysay? aabihii ayaa ku yidhi, aabbo kaalay wax ii sheeg, heblaayada aad guursanaysaa waa tuma? markaasuu ku yidhi, aabbo waa heblaayo oo walaashay ah. aabihii ayaa mar labaad argagaxay oo yaabay oo naxay oo isu yidhi, waxani dhab maaha mise waa dhabtalow? waxani dhab miyaa mise dhab maaha talow? aabihii ayaa waxa uu ku yidhi, waayahay aabbo, waan kuu guurinayaa, ee waxa aad samaysaa qoyska u tag oo reeraha u tag oo jaararka u tag oo soo ogaysii inaad guursanayso meel heblaayana lagu qabanayo arooska. wiilkii aad ayaa uu farxay maadaama walaashiis uu damcu doonaynu guursado, aabihiisna ku ogolaaday. waayahay buu yidhi, aabbo waa uu baxay, waxaanu u tegay reerihii jaarkaya ummaddii, waanu soo ogaysiiyey, waanu u sheegay in uu guursanaayo, balse qoysku waxa ay og yihiin iyo dadku in uu guursanaayo ma ogaa, laakiinse cidda uu guursanaayo. goobtii lagu balamiyey ayaa laysugu yimid, inanta waa ay u jeedaan walaashiis ah, asaga waa u jeedaan, aabaheed waa u jeedaan, balse dadku ma ogaa arrinkan ay isugu yimaadeen guurka ah inuu yahay inuu walaashii guursado. subxaanaka yaa cadiim. aabihii iyo wiilkii iyo inantii markaa ay meeshii soo fadhiisteen ayaa waxa uu ku yidhi, aabbo kac oo dadka u sheeg cidda aad guursanayso.
wiilkii ayaa kacay. Waxaanu dhahay waxa aan guursanayaa aabo heblaayo oo walaashay ah oo aan kaa soo doontay oo aan doonayo inaad igu darto. Dadkii ayaa naxay, u qaadan waa ayay ku noqotay, madaxaa qarxay, waa la yaabay. Waxa uu yidhi, dadka markhaatima ka tihiin? Waxa uu yidhi, ayaga oo nacdalaya oo caayaya ayay yidhaahdeen, haayo markhaati baanu ka nahay. Haddana mar labaad buu yidhi, dadkow markhaatima ka tihiin? Waxa uu yidhi. Markaasi haddana yidhaahdeen haa, oo intii in leegay ku celiyeen. Baaskoolad ayuu la soo baxay, sujuudda ayuuna ka toogtay wiilkii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Haddaba bal waxa aad ii sheegtaan, aabbahaasi wiilkiisa toogtay ma ku saxsanaa? Mise dembi ma leeyahay? Jawaabtu waa dhankiina wixii jawaaba, haddii uu ku saxsanaa iyo haddii uu ku qaldanaa iyo haddii uu dembi ku yeeshayba kommentiga noogu reeba. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, hana hilmaami inaad subscribe saarto si aad u daawato muuqaalo kuwan oo kale ah. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.